mudane madaxweyne kusoo dhawow, annagoo aad kaaga mahadnaqayno fursada qaaliga ahaydna siisay inaanu wareysigani kaaga qaadno magaalada Addis Ababa. Shirkan, shir madaxeedkan midowga Afrika ee kasoo qayb gashay 33-aad waxaa halkudheg u ahaa aamusinta qoriga. Ajendahaas marka la eegana Soomaaliya oo kale meelaha colaadaha ay ka jiraan ayay ka mid tahay. Maxaad kala kulantay madaxdii Afrikaankeed iyo kuwii kale ee caalamka ka socday markaa ku aadana ballanqaadaba oo ku aadan in wax laydan kala qabto colaadda Soomaaliya iyo dhibaatada ka taagan? بسم الله الرحمن الرحيم هرت وحان ربا ان انا مهد عليو تي في يونيفرسال تي في كنت شقد وانا اكسن حيان معلومات كيدت كو غدبيان يا وعي غلينتا اد يد يعني رتي او مهد علنايا سؤال شاد مركان كجوابو كولان كان وا كولان سنادات اي سوي مادان مدخده افريكا سا شيكتي سنه كان ثيم كو اها اما وخا لغا هدلاي وخي اهيد سدي لو جوجين لها وخ الله وخي دغاله قولاده ama haba joojin ama in la aamusiyo wax alla wixii shanqar ah oo keeni karto xabadaha iyo wax lamida runtii wuxuu ahaa shir dhaxalgal ah oo wanaagsan oo very productive ah anagu runtii waxaan ka qaadanay oo aan uga faa'iideysanay in Soomaaliya laga qaado cunqabateenka bacdama anagu aan la dagaalayno ama aan dagaal kula jirno argagixiso caalami ah oo international ah runtiina ay tahay hadda markii ugu dambeysay oo si toos ah oo xoog badan loo wajaho argagixisada Soomaaliya joogta maxaa yeelay waxaa xaqiiqa ah haddii aanan la soo afjarin inay dhici karto inay dowladaha dariska ah Soomaaliya ah ay runtii ay yimaadaan oo dhibaatooyinka abuuraan marka in nalaga qaado cunuqabateenka in haysta oo muddo dheerna haystay oo dalal Afrika qaarkood naftigoodana u saaran yahay si aan ula dagaalano oo aan u helno qalabkan u baahanahay argagixisadaan Soomaaliya muddo dheer dhibka ku haysay oo burburka iyo dhimashada abuurtay ama keentay. Way yahay aan u soo laabano isla inta aad joogtay magaalada Addis Ababa waxay soo wala gaaray sanad guuradii 3-aad tan inta xilkan qabatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. 3 sano ma isleedahay waxyaabo badan ayaa ku qabsoomay oo ma ku qanacsan tahay waxqabadkaaga 3 sano ee la soo dhaafay? Runtii isbeddelkan wuxuu ahaa saa sheegtay 3 sano hadda laga joogo isbeddel runtii cusub oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay soo dhaweeyeen iyo weliba qaabkii electionka u dhacay oo la kala dooranayay dad khibrada leh oo dhanka dowladda khibrada ku leh lana soo tijaabiyey anigana aan noqday ninkii lagu aaminay runtii hoggaanka dalka dadkuna waxay qabeen expectation aad u sarreeya oo runtii annaga naftigeena culays badan u keenay sidaan u manage garan lahayn ama aan u xakamayn lahayn maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku jirtay muddo dheer dagaal sokeeye mar de dowlad la'aan lahaa 10 sano ugu horreeyay 20-kii ku xigeenay dowladdii hal qaadi weyday bacdamaa khilaafaad badan uu hareeyay dadku waxay filayeen marka haddii dowlad cusub ay timid oo anigana lagu doortay khibrad lagu doortay iyo 8 bilood aan joogay prime ministerkaan ahaan joogay dalka waxaan soo qabtay inay dadku filayeen in aan wax ka bedeli karo wax badan ka bedeli karo xaalad dalka jirta kaliya bedeli kara maaha in dibkii dhacay 30 sano dowladdayda ay markiiba ay runtii gaarsiin karto dalka barwaaqo iyo horumar la taaban karo waana dhib badan tahay maxaa yeelay burburka Soomaaliya soo gaaray burbur sahlan maaha oo dib u dhac weyn yaa dalka ku yimid waxay u baahan tahay sanado badan iyo dulqaad iyo u baahan tahay marka doorashadaas waxay doorasho khibrad iyo dad la soo tijaabiyey doorasho lokal doornay ahayd sababta khibradda keentay dadku inay u arkaan muhiimna waxay tahay haddii qofku markuu khibrad u leeyahay shaqada si adduunka dhanba wuxuu leeyahay qorshe uu leeyahay iyo siduu qorshahaas ku fulin lahaa annagu marka waxaan u fahamnay runtii oo aan aaminsanayn waxa Soomaaliya ka hadlaysan inay ahayd deganaansho la'aan siyaasadeed xasilooni siyaasadeed la'aanteed ama stability inuu san jirin marka labaadna loo baahnaa dowlad wanaag oo runtii dacad laga yahay ma aha dowlad qofku uu rabaa in dowlad wanaagsan tahay laakiin madaxdu inay dacad ka tahay oo iyagu ay noqdaan
example inay iyagu noqdaan dadkii runtii ka shaqeynayay isbeddelkaasi dowl wanaagga ah. Runtiina waana ka dhabaynay waxyaabaha noo hagaaga waxaa weeye in dowladdani ay keentay xasilooni siyaasadeed, dowlad wanaagna aan keenay, laakiin weli dhib u naga haysto inaan maintain manage garayno expectationkii dadku ay qabeen oo ahaa dowladdani barwaaqi keenaysaayo wax alla wixii burburkiiyo dhibkii dhacay waxaa looga baxayaa muddo yaroo kooban. Taasna dee waxa weeye waa awood Ilaahay weeye, maxaa yeelay waa ka harnay wadamada dariska ah, caalamkana waa ka harnay, burbur badan baa dalka ku dhacay, haddae noqoto mid dad iyo haddae noqoto mid hanti labadaba. Marka in laga soo kabto waxay u baahan tahay muddo dheer. Wayahay, marka laga tago filashada dadweynuhu aada u sarreysay iyo wacdigii meesha yaallay, marka aad doorashada ku jirtay ololaha, hadalladii ugu badnaa markaasi dadka maankooda gale waxaa ka mid ahaa inaad wax badan ka qabanaysay amniga, dowlad wanaagga, helidda waxaa weeye xasilooni siyaasadeed iyo weliba musuqa. Aan ku horeyna amniga, saddexda saneed madaxweynaha ka tahay dalka Soomaaliya caasimadda magaalada Muqdisho, xamar waxaa ka dhacay qaraxyo naf badan galaaftay oo kii ugu dambeeyay X control, Sobe, SYL iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo ollahaagii hadalladii ollahaaga ku jirtay in aad caasimadda ka dhigi doontid mid amni ah, dadka wadooyinka aysan shacabka loo furi doono, islamarkaana aad si weyn markaasi tallaabo uga qaadi doontid Al-Shabaab. Filashada ka sokow, dhinaca amniga ma isleedahay inta in ka badan baad qaban kari lahayd oo aad ka gaabisay? Xaqiiqatan cadowga la dagaalayno horta waa cadow argagixisa ama terrorista ah. Maaha cadow aad arkayso meesha uu fadhiyo ama aad wajahayso ama kusoo weeraray toos kusoo weeraray ama aad weerarayso ood meel ku ogtahay, maaha. Waa cadow dhuumaalaysanaya oo dadka ku dhex jira. Xaqiiqatan waxaan ku guuleysanay in iska horimaad aysan dhicin, ay uga hor yimaadaan ciidankeena geesiyaasha ah, laakiin dhuumaalaysigoodu inuu keenay inay soo qariyaan qaraxyo oo ay ku qarxiyaan meelaha bulshada ay joogaan ama dadku u badan yahay, halkaasoo ay ku waxyeelayaan dad runtii aan waxba galabsan, caruur, dhalinyaro, duqey, dumar, cid walba leh. Taasna runtii meel walbay ka dhacdaa. Anaguna waxaan is leeyahay cadowgaan aan la dagaalamayno wuxuu soo jiray muddo 10 sano iyo ka badan, uu soo dhismahay. Meesha aan ku leeyahay dalku wuxuu u baahnaa xasilooni siyaasadeed waxay ahayd in dowladda markaas qabata qorsheheeda dhigata, kadibna qorsheheeda fulisa. Waxay u baahan tahay waqti, laakiin waxay ka faa'iidaysteen iyagu dowladihii aniga iga horreeyey oo runtii soo bedbedelayay oo runtii khilaafaadka u hareeyey oo sanad walbaba la keenaya barnaamij cusub iyo dowlad cusub. Intaasi dib u dhac dowladda ku dhaciisa, iyagu waxay ka shaqeynayeen sidii ay u horumarin lahaayeen aqoonta qaraxyada, dhuumaalaysiga, inay dadka kusoo dhex dhuuntaan, intelligence-ga iyo waxyaabo la mid ah. Marka waxyaabaha aan runtii aan aaminsanahay aan ku guulsanay waxay tahay inaan yareynay qaraxyadii, aan aad u yareynay marka loo fiiriyo dowladdii aniga naga horreysay oo qaraxyadu ay ahaan jireen usbuuc le ay ahaan jireen, haddana marmar waxaa laga yaabaa inay dheeraato oo aan la arag qarax. Waxaa keenayna ay tahay in aan tababar wanaagsan siinay ciidamadeenna, in moralkooda kor aan u qaadnay oo aan xuquuqdooda siinay, ay feejigan yihiin inay difaacdaan shacabkooda, ay difaacdaan la dagaalanka argagixisadu waxay qaadataa muddo aad u dheer ayay qaadataa. Anagana runtii waa bilownay, maxaa yeelay kasoko xasiloonida inaan helno waqti aan ku fakarno, aan qorsheyno oo la wada shaqeeyo. Waxaa ku xigta dowlad wanaag oo naftigeeda ah in aan dakhligii kor u qaadno oo mushaaraadkii kulli aan bixino. Marka intaas marka la isku daro, waxaan isleeyahay muddo yar gudaheeda insha allah waa kusoo afjari doonaa cadowgaan dadka dhibay. Hadalkaaga, qaabdhismeedka dowliga uu sii jiray, madaxda iyo xukuumadda hunba isbedbedelayay, haddii ay dhammaato in waqtigaaga uu dhammaado ood ka tegtid oo kale, ama mar walba ma waxaad is leedahay ninkii yimaadaba eber buu kasoo bilaabayaa, sida dhinaca amniga oo kale la dagaalanka ma waysan jirin qaab dhismeed jira oo kolba waxa weeye isbeddelka yimaada uusan saameynin? Waa su-aal wanaagsan. Waddanba waddanka uu ka leeyahay continuity, uu dowladdiisu ay isdaba joog tahay, waa ka horumar badan tahay dowladaha isbedbedelaha. Maxaa yeelay marka aan dhanka dhaqaalahan ka fiiriyo,
hadii la rabo in lagu maalgashado waxa la fiirinayaa deganaashaha dawladdaas inay tahay dawlad kula dhameystiri karta mashruucyada la bilaabay iyo shaqada la bilaabay iyo dawlad heshiiska la galay fulin karta laakiin hadii uu jiro isbeddel joogto ah idku maalgashanays ma laha wax qabadku naftigiisa waa saa sheegtay waxa laga yaabaa dadkii yimaada inay koob ka bilaabaan maxay wixii ma fahamsana markaan dib ugu noqdo dadku waxay doornayaan khibrad saxba ahayd awl waxa la doorin jiray dad cusub oo la lahaa lagu tijaabiyo laakiin February 8th waxay keentay dadku inay runtii bislaadaan xildhibaanadu bislaadaan oo ay doortaan khibrad ayna kala doortaan dadka dad la soo tijaabiyey marka iyada naftigeeda doorashooyinka afar sano dhacaya waxay tahay dawladdu hadii prediction laga sameyn karo la saadaalin karo waxa imaanaya waxa weeye aaminkaagana waa fiicnaanayaa oo cidda rabta inay wax kula qabsato waxay aaminsan tahay inaad joogeyso ay kula shaqaysan karto marka isbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca dalka waxaana loo daneeyaa marka isbedel dhacayo shaqsaa loo daneeyaa dalka looma daneeyo laakiin marka ay dawladdu isbedel joog tahay waxaa loo daneeyaa institutioniska dawladda waxaa loo daneeyaa dalka loo daneeyaa maxaa yeelay waxaad haysataa haddii dawladdu fiican tahay ka hadlaya haddii dawladdu qariban tahay oo lagu asteeyey ama lagu magacaabay inay tahay dawlad maasuqa ama dawlad aan waxba qabanaynin oo aan horumar keenaynin waa meesheeda laakiin haddii dawladdu shaqaynayso kalsoonida shacabka haysato musuqmaasuq la dagaalayso maalin walba horumar la taaban kara ay samaynayso khasbiyan waxaa habboon in dawladdaas ay sii shaqayso wayahay isla amniga markaan ka hadlayno masiibooyinka waaweyn ee qaraxyada markay dhacaan ee nafo badan ay lagu waayo oo shacabka soomaaliyeed ay soo gaadheen inta badan ma muuqatid ma la arko adigoo shucuurtaada cabirayo dadka la wadaagayo maalmaha adag oo la hadlaya maxay ku dhacday inta badan oo aad u gaabsataa xaqiiq maaha markii musiibo dhacdo waa hadalnaa waa ka tiraanyoonaa waa ka tacsiyeynaa waa xaqiiqa laakiin shaqadii waa la kala leeyahay waxyaabahaan ka bedelnay dhaqanka siyaasadeedka hadda jira ama hore u jiraan ka bedelna waxay tahay shaqooyinka waa la kala leeyahay waa in aad ku kalsoonaato dadkaas shaqada u dhiibatay waa in prime ministerku uu shaqadiisa qabsado aad ku kalsoon tahay waa in prime ministerku wasiirkiisa amniga uu shaqada qabsado uu ku kalsoon yahay waa in hay-adaha kale oo amniga ay shaqooda qabsadaan laakiin haddii madaxweynuhu uu dee meeluba taagan yahay oo runtii prime ministerka naftigiisu uu meelba taagan yahay oo uusan shaqada u ogolaanaynin dadka ka hooseeya institution kuma dhismo waxaan abuurmaaya runtii iska horimaad iyada naftigeeda maxaa yeelay haddii kalsooni aysan jirin wada shaqayn ma jirto marka anigu waa ku kalsoonahay xukuumaddayda prime ministerka waa ku kalsoonahay wasiiradiisana waa ku kalsoonahay wixii tabara waa meesheeda hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay capacity waa meesheeda laakiin waxaan aaminsanahay shaqadii loo idmaday inay sidii loogu talagalay u hayaan maamul wanaagga waxaa sal u ah sida xukuumadda ama dowladdaas ay uga madax banaan tahay musuqa saddexda sanaba waxaad soo baxayseen ku soo baxayseen listiga koowaad dhinaca musuqa ay hay-adda Transparency International ay soo saarto musuqana waxay ahayd ololahaagii waxyaabahaad wax badan ka qaban doontid maxay ku dhacday ilaa hadda inaad liiska koob kaga jirtaan sideed sadareentaa madaxda afrikaanka oo kale madaxda caalamka oo kale markaad dhex socotid adigoo waddankaaga number one uu ka yahay dhinaca musuqa oo kale runtii waa arrin aada u foolxun arrin aada u foolxun oo aada u xun weeye haddii mar walba lagu sheegaayo inaadan aamin ahayn oo lagu sheegaayo in dowladdaada iyo dadkaagu ay yihiin dad tuuga ah wax aada u xun weeye waana perception dhismay oo jira keligeedna ma aha waxaa qayb ka ah oo nala mid ah dowladaha runtii burburka iyo colaadaha iyo dagaalada sokeeye soo maray ama ku dhex jira ayaa nala mid a maxaa yeelay systemkii yaa burburay oo wax lagu ilaalinayo lagu korjoogteynayo yaa lumay markuu systemka lumana waxaa soo haraya qofka dabeecaddiisa iyo shaqsiyadiisa soo haraysa haduu yahay qofku qof wanaagsan oo ama ilaahay ka baqaaya ama runtii ceebsanaya waxaan waa iska ilaalin laakiin system celinaya ma jiro maxaa yeelay systemkii baa weak ah ama aada u jilicsan marka anaguna runtii waa sidaa sheegtay waxay u baahan tahay waqti dheer saan kuu sheegay waa xasilooni in la helo oo lagu ogaado qofka xun iyo qofka fiican ma ogaan kartay haddii mar walba isbeddel uu imaanayo maxaa yeelay mar walba qof cusub baa la tijaabinayaa
haddaad xasilooneysana dowlad wanaag kama shaqeyn kartid. Marka runtii waa arin aad u fool xun oo magaceena runtii wax badan u dhimay, nalagu sheegay annagoo islaan ah, annagoo dhaqan fiican oo soomaali ah leh, in nalagu sheego dad aad u xun inaan nahay aad ayay u xun tahay. Laakiin runtii wax badan ayaan ka bedelnay, muddo qaadanaysaa, dulqaadna waa loo baahan yahay inaan ka bedelno perceptionkaas jira, inaan wax badan ka bedelno. waxaan sameynay hadda inaan dakhligii aan kordhinay miisaaniyadeenii hadda sidaan markaan nimid aan laba jibaarnay, waxay ahayd 200 million wax ka yar ayay ahayd, haddana 400 iyo wax dheeraada ayaan hadda gaarsiinay. Labo, waxaan xakameynay kharashaadka sidii loo bixin lahaa iyo qaabka lagu bixin lahaa, inay tahay qaab budgetka ama miisaaniyadda ku jirta aysan ahayn qofka wuxuu ku riyoonayo uu kusoo kaco subaxdii wuxuu rabo ka sameynayo. taasna runtii waxa ay noo suurtagashay in aan hay-adaha dowladda aan reform ku sameyno. marka la fiiriyo dhanka amniga kow, marka la fiiriyo oo aan xaqiijinay askariga ama sarkaalka inuu yahay sarkaal dhab ah ama askari dhab ah oo howlgallada diyaar u ah inuu galo, uusan ahayn ghost soldier ama waxaan jirin oo number leh oo dad ay been ku qaataan. waxaan keenay biometric oo la sameyn waayey 10 sano iyo wax ka badan, yaan dhaqangelinay. waa runta waa arrin culays badan baan nooga yimid, laakiin waa ku adkeenay in askari walba si uu xuquuqdiisa u helo inuu maro biometric oo la rejistareeyo oo loo sameeyo record ama file loo sameeyo. anagu intaan imaan ka hor hal askari oo file leh ma jirin oo meel loo raaca leh ma jirin. ilaa faylka waxaa ku jira qofka informationkiisa ku jira, masuulkiisa ku jira, meesha uu ka yimid baa ku jirta, waxaa ku jira shahaadooyinkiisa ku jira, dalacsanta ku jirta, disciplinkiisa ku jira. haddee dowlad dhan oo askartooda janan laga bilaabo ilaa askari ugu hooseeya aan lahayn gal file yaan ugu nimid annaga. haddana runtii waa dhammaystirnay inaan gal file u sameyno oo askari walba uu xuquuqdiisa helo. waxay keentay marka taasi in askartii iyo ciidamadii guud ahaan moralkooda kor u qaadno, ay awood u yeeshaan inay wajahaan ama la dagaalamaan cadowga Soomaaliya muddada dheer soo dhibaayey ama dhibaatada ku hayay. haddana waxaa muuqata runtii guulo iyo saarsaan fiican oo aan rajaynayno inaan dalka uga sifeyno shabaab insha Allah. intaas waxaa dheer mushaaraadka aan bixinay oon ku guuleysanay 3 sano lasoo dhaafay, iyadoo naftigeeda waa qayb ka mid ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dowlad wanaag. waana hor u dhicin 3 sano oo consecutive ah oo joogta ah, horay uma dhicin oo la siiyo mushaaraadkooda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. taasna waxaa noo qiray iyadoo naftigeeda, waxaa noo qiray hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha, yaa noo qiray in dowladdani tahay dowlad hufan oo la aamini karo. taasaa waxay keentay marka in deen cafis u yimaado, in aan rajo u yeelano in lacago badan lacagna la amaahin karo ama deeqa aan heli karno aan dalkeenu ku horumarino. runtii dalku meel fiican buu ku socdaa, rajaduna waa fiicanta. musuqa oo ah si khaldan u isticmaalka hantida dadweynaha, marka laga tago reformyada aad samayseen, waxa ugu badan lagula dagaalamo dee waa mas-uuliyiinta oo kale in laga tallaabo qaado. ilaa hadda ma jiraan wax mas-uul ah oo dowladdaada ka tirsan oo musuq lagu helay, lagu xidhay, oo markaas sharciga lagu mariyay? su-aal wanaagsan weeye. dowladdan anigu aan madaxweynaha ka ahay waa dowladda ugu horreysay oo horta qof musuqmaasuq loo xiro oo maxkamad loo geeyo oo lagu xukumo markii ugu horreysay. fari kama qodna, runtii waxay u baahan tahay waqti dheer iyo u baahan tahay, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad system sadgarayso. systemka aad diyaarinaysidna keliya ma aha system dhaqaalaha lagu xakameeyo kutakalifalkiise, waxa weeye xeer ilaaliyaasha, CID-da, maxkamadaha, waxaasoo idil. waxayna u baahan tahay waqti lagu dhiso institutionska. anagu runtii daacad waa naga tahay in dalka musuqmaasuqa aan ka tirtirno oo aan la dagaalano, daacad waa naga tahay. laakiin meesha waxaa taala tabar yaa jirta, dadkii waxaa la rabaa in capacity-goodii iyo aqoontoodii la kobciyo, waxaa loo baahan yahay wacyigoodii kor in loo qaado oo la tuso. haddaadan ilaahay ka baqin, waxaad aadaysaa xabsi. musuqmaasuq waa wax xun oo dadka wacyigoodii aan kor u qaadno, culimmadu iyagoo naftooda qayb ka qaataan in hantida dadka ka dhexaysa isticmaalka shaqsi u isticmaalayo si aan wanaagsanayn oo ku takrifala, inay tahay dembiyada ilaahay usan cafin oo qofku uu cadaab ku galo. maxaa yeelay qof markii aad
شخصي أو حققاته وأوران كرت هاي عافي لكن أمد أندلن أمد إندلا أمد دجلا أمد عيامينا نوع البله عاد أتققاتي أو مليونس يا ويد استع عافيس مركا رنتي وحاس ودوم حب عن تهاي وعيقلين نوع البابا دن كنا دن كعلوم هذا هي بولشيدة نفطي قاض إني فهمان سي دولة ونكسن أو خرمرسن الله يلو إن هانتي ذا ومدة كده حيسة والله قط هلا جري إن ذلك المحلو قبته إيسنجلين شخص يجيب كيس وياه دين عكلا أنو الله حنو صدق دي سنة تشوك تي إن بحوي كرسي جو قصر رجع ذلك الصومالية إن مامول قبل هذه دي ودان وحام مقطع إن مامول قبل هذه دي قار إن سكود عدين سوري إن وحى هذا شرطة إن دولة قبل هذك بنتلان مامول كذا كوبا غين إن شري تبان كبيش فود إنه قصر يسوي ماج أي لنا يان شراء أيه ضك كتشن يان يعني حرير ك دولة فدرالك أي دولة قبل هذك سبتلان إن ما حد لا ده هاي إن كاليفورنيا ويكينيسا هرت حساب إنه قدرال ربا ذلكو مدة دير يدب كجري ذلكو أكل فرتي ذلكو أكل إردوبين أنو السياسة يا وحان وحا لك يعني سيستم كان فدرال كا أو دستوريا وان أو ذا دارني أقوم بدن دتك وملها ما نفهم سنة وح وفدرالية هاي مرك تاس هرتو نفتي دوا علت فهم لأنت وح فدرال كوي هاي لابو دول قبل ده سوق عادي ما علت دول دان كلي هاي ستها وعلت صوت حنيد وعقبته صوت حنا وأنا يجوه الرئوي وحنا قريب كأهمي لقي يابو قبل سمعت كي لقول السينة هاي وانت بدن دولة شو شيء قام قام كل هايين أما مسامين كل هايين taas waxay keentay marka dowlad goboleedyadii inay u arkaan inay yihiin dad madax banaan oo ka madax banaan dowladii dhexe ama dowladii federaalka madax banaan bacdama xiriiriye la leeyihiin shisheeye shisheeyahaasna runtii uu naga dhaxeeyo tartan iyo siyaasada kale aan dhibaato noo dhex mari karto marka waxay ka noqdeen qaar kamid ah dowlad goboleedyadaas qayb isfaham la'aanta dowlada shisheeye naga dhaxeeya inay qayb ka noqdaan oo nolo soo isticmaalo markii la waayay in dowlada dhexdeedii ama dowlad federaalkii laga waayay caqabado iyo iskoorimaad iyo khilaaf laga waayay in iyagii nolo soo dhexmaro oo nolo adeegsado dowladaha shisheeye oo aan ishayno nasiib darro wayna dhacday dhowr jeer iyo dhacday aniga kaligeena ma aha dowladan wax dhib haysta kaliya ma aha waa wax nagu horreeyay weeye oo midalan doorashadii hadda hore ee la soo dhaafay in qaar kood looga yeeray dowlad shisheeye looga yeeray oo dhaqaal lagu soo siiyay inay soo saaraan dad gaar ah soo saaraan oo aanan oo ahayd wax muuqda oo aan qarsoodi ahayn anigu ma kaan imid khilaafkii ka dhex dhacay dowladaha khaliijka anaga dhexdhexaadkan ka noqonay in qaar kood loo yeeray oo dowlado kale u yeerteen oo naga hor keenay ee qaar koodna ay cadeeyeen runtii inay shahaad tageen oo dhaqaal raadsadeen markay yimaadeen problem ay nagu bilaabatay ay sameysteen maxaan ku raahdaa urur gaar ah ay ugu hor imaanayaan ama ay ku curyaaminayaan habsami u socodka dowladnimadeena iyo federal systemka wayna cadeed wax kalena ma aha waa sida ay u fahamsan yihiin federaalka yaa khaldan maxay dowladda dhexe waxay leedahay afar awoodood أنا لو ذاكين دفاعي اللي هذا هاي ما ممكن دقاله يحكمنت بوليسي ولود جيناي مونترينج مونترين سيستم كي اللي هذا دقالها إميجريشن كي اللي هذا حدودها يا اللي هذا هاي حالي راح ذا أرمه دي بدنا وعلى هذا مرك يجون إنتاس يرون تي توس أي محاكو راح ذا أفرق شدان أو غش قيان قار كود حتى وحال لها العقه دا بعدان yala laha qaar kood dowladaha shisheeye aadaan oo runtii u tagaan oo heshiisyo la soo saxiixdan ama soo arkaan oo kala soo hadlaan arimaha dowlad goboleedyada iyo dowladahaas kale inkastoo aan ka shaqeynay inaan xakameyno oo aan soo afjarno wili faragelintii way jirtaa oo waa nolo soo isticmaalaa oo waa lagu dhex jiraa aad baa lagu dhex jiraa hadda arinta Puntland oo kale waxa si xumeysay go'aanka waxa weeye wasaaradda waxbarashada ee dowladaada ay ka qaadatay een shahaadooyinka imtixaanka dugsiyada imtixaanka shahaadiga een misleedahay
xurguf siyaasadeed u dhaxaysa mas-uuliyiin ayay waxay ku waayayaan mustaqbalkii ardada reer Puntland oo adiga aad madaxweynaha xataa u tahay? Waa su-aal wanaagsan. Walaalkay Saciidani, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casumay, waan xamar ku casumay oon ku yiri walaal waxna dul marin, bal mar nagu soo deg oo noo imow, aan wada fariisanno, aan ka wada hadalno. Runtii guud ahaan xaaladaha dalka ka jira ay ka mid tahay arintaas, ilaa haddana uma suurtoobin, oo weli wuxuu ku jiraa safarro dowladahaas dariska ah ama meelo fog. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado oo aan wada fariisanno. Anigu laba jeer baan tegey, maxaan ku raahdaa Puntland tegey, runtii dadkana intuu joogay laba jeer baan tegey, dadkuna si sharaf leh oo wanaagsan ayay runtii isu dhaweeyeen, oo waa dad runtii dowladnimada jecel, waa dad sistemka federaalka ah runtii aad iyo aad u jecel, oo dee waxay sheegaan inay yihiin hooyadii federaalka oo ay ahayd inay hormood u noqdaan runtii ka shaqeynta iyo wada shaqeynta dowladda dhexeeya dowladda dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waa dad runtii aad iyo aad u wanaagsan. Isagana waxaan rabay runtii inuu dadka dhageysto rabitaankooda iyo waxay jecel yihiin, oo ah in dalka midnimadiisa la xoojiyo, wada shaqeynta madaxda ay wanaagsanaato si dalkaana uu u yeesho horumar iyo amniba uu u yeesho. Marka taasi waa saas. Arinta waxbarashada adiga aad soo qaaday, runtii waa nasiib darro inaan ku muranno ama lagu wada hadlo maamul. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ku murmi lahayn tayada caruurteenna. Kor ma u qaadnaa? Maxaa naga halaabay? Maxaan ka bedelnaa inaan maanta uu ahaan lahaa muranka ka jira? Waa nasiib darro, maxaa yeelay caruurta Puntland waa caruurteenni weye, waa caruurteydii weye, dani caruurta Soomaaliya waa caruurtiisii weye. Wasiirka waxbarashada naftigiisa, dee isagaa mas-uul ka ah hawshan loo xilsaaray, inuu arko wada shaqeynta dowladda maxaan ku rahdaa dowlad goboleedka Puntland inay muhiim tahay, oo si kasta aan u hanan karno wada shaqeyntooda aan u sameyno. Waxaan aaminsanahay inuu aad ugu dadaalay intii uu joogay inuu soo dhaweeyo oo la shaqeeyo wasiirka waxbarashada ee Puntland. Marka waxa loo socdana waxay tahay quality waxbarashada in kor loo qaado, tayada waxbarashada in kor loo qaado, meeshaas meesha loo socdo, oo loo sameeyo standard halbeeg loo sameeyo, lagu ogaado iskuulkee failure ah, iskuulkee fashilmay, macalimiintee weye macalimiinta aan waxba dhigeyn. Hadduusan halbeeg uusan jirin ama standard uusan jirin, lama ogaan karo iskuulada halleysan. Laakiin hadduu standard jiro, adduunkana waa jiraa, Mareykanka ka jiraa regional exam ayaa la yiraahdaa, adduunka dhan waa jiraa halbeeg la ogaado. Iyadoo dee dowlad goboleedku ay imtixaanadooda haddee rabaan ay wataan, yaa waxaa jira mid la ogaado standard ah tacliinta guud ahaan dalka meesha uu maraayo, gobolkee liita, iskuulkee liita, sistemkee liita, si kor loogu qaado. Waxaan ka hadleyna waxay tahay caruurteen waxbarashadooda in tayadooda inaan kordhino si ay ula tartamaan ardada kale ee caalamka ah, oo marka shahaadadeena la arko la yidhaahdo shahaadadaani shahaadada ugu sarreysa weeye waxbarashada dugsiyada sare in la yidhaahdo. Waxaana ku xaqiijin karnaa wada shaqeyn ka sokow inaan abuurno standard halbeeg, inaan abuurno halbeegaasna aan ogaano xaggee wax ka halisan yihiin. Waayahay, aan usoo laabanno haddana dhinaca Jubbaland. Xiriirkiina waayadan dambe ma fiicnayn, aad buu usii xumaanayay. Waxaad cunaqabataysteen ood sarteen duulimaadkii Jubbaland, haddana waxbarashadii Puntland waatanaa ka hadlaynay. Jubbaland oo kale ciidamo ayaa la geeyey gobolka Gedo. Ciidamadaas waxay dadku arkaan in gobollo iyo deegaano nabad ah ay dowladda federaalka ku duushay, iyadoo markaasi xal u helila oo sugila nabadda wadada gobolka Banaadir ama Jowhar iyo Afgooye oo kale wadadeedii oo weli amni aan ahayn in gada la tago. Dad badan waxay arkaan faragelin iyo duulaan ku socota maamulka Jubbaland. Arrintaas maxaad kaga jawaabisaa? Runtii waa nasiib darro, waa waxyaabaha aan rabno inaan bedelno perceptionka ah, fahamka siyaasadda inaan bedelno, ama habdhaqanka siyaasadda inaan bedelno, oo loo arko dowladda federaalka inay tahay dowlad ka baxsan foreigner in loo arko, dowlad shisheeye in loo arko. Habdhaqankii jira wuxuu ahaa dowladihii dariska ahaa ayaa runtii saameyn ku lahaa dalka, Jubbaland markaad tiraahdo iyo meelo badanba. Markay soo galaan dowladaha dariskana waa okay,
wa wax wanaagsan markii dawladda federaalka ahayd oo masuulka ka ahayd ay tiraahdo xuduudaha yaan ilaalinayna amnigiis wax soo galaaya wax baxaya waxa way faragelin bay samaysay waa dhaqanka aan rabno inaan bedelno dawladda federaalka iyada ka masuul xuduudaha waana wax dastuuri ah waa dhab in awooddeenna aysan marmarka qaarkood aysan gaaraynin waa laga yaabaa laakiin waa inaan isku dayno in xuduudaha dalka laga soo galaayo beri iyo badba in dawladda federaalka bacdama ay tahay iyada awoodaheedii qayb ka mid ay tahay inaan ilaalino iyo inaan bedelno perceptionka ah ee kenya haddii faragelin lagu samayso waa okay dhib ma laha kenya maxaa ka galay jubbaland iyadu maxaa ka galay kenya shaqo kuma laha jubbaland shaqo kuma laha faragelinna kuma samayn karto waxaa naga dhexeeya arrin badda ah naga dhexeeya arrintaas badda ahna runtii meel kastay u maraysaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd ama leverage ugu yeelan lahayd jubbaland annagana ma dooneyno jubbaland inay u ekaato wax runtii naloo isticmaalo dhibaatada soomaaliya loo isticmaalo ma ogolaanayno ciddii ka shaqaynaya ama facilitate garanayana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof aan ka shaqaynaynin danta soomaaliya aan ka shaqaynaynin marka annagu waxaan u taagannahay oo naloo dhaariyey difaaca dalkaa naloo dhaariyey ma ogolin shisheeye faragelin shisheeye ma ogolin annaguna ma faragelinayno arrimahooda annagu kenya ma faragelinayno etoobiya ma faragelinayno jabuuti ma faragelinayno iyo waddamada kale oo ma faragelinayno oo mana doonayno inay noo arkaan inaan runtii aan ku samaynayno faragelinta noocan oo kale mana aqbalayno in naloo isticmaalo dowlad goboleedyadeenna aan ognahay qaarkood in dibadaha laga soo dhistay oo igad loo soo xilsaartay dhismahoodii ma garatay in ay noqdaan caqabad lagu dhibo dowladda dhexe habsocodka iyo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu carqaladeeyo ma ogolaanayno dowlad goboleedyada aan raalliga ka haynayn ama xiriirka wanaagsan idinla yeelanin inaad go'doomisaan mararka qaarkoodna aada ku duushaan waxaa weye madaxdii qaranka oo kale socdaaladooda oo kale inaad xanibtaan ficilada noocaas oo kale a marka la eego madaxweyne ma waada un muuqanaynin nin awoodda isku soo koobayo oo la soo baxaya waxa weeye dhaqamadii waxa weye kaligitaliska oo kale fiiri meesha wax ka halisan yihin waa meeshaas waay meesha wax ka halisan yihin waxay tahay waxaan la fahamsanayn systemka aan haysano oo federaalkan la aaminsanayn dadka hadalladaas ku hadlaaya waa meesha annaga aan ka soo galnay siyaasadda oo aan dhiig joojinta ka sameynay inaan bedelno faragelinta shisheeye oo aan soo celinno sharafka iyo karaamada dowladda soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed dalkan soomaaliya meesha ay joogto kuma gaarin iyada dhexdeeda khilaafaad keliya ka yimid ma ahayne waxay ahayd wax designed ah qorshaysan oo dibadaha uga yimid soomaaliya inaysan hanaqaadin inaysan socon waxaana la isu adeegsaday iyada dhexdooda la isu adeegsaday awal waxaa laisu adeegsan jiray prime ministerka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka laisu adeegsan jiray oo mar walba laga abuuri jiray khilaafaad annagu waa fahmnay khibradeena waxayna fahamsiisay in dowladda dhexe ay isku duubnaato meelna aan laga soo gelin si dalkaani uu u hanaqaado uu u socdo oo aan uga leexno jidadkii hore loo qaadi jiray oo khaldanaa markii taas aan ku guulaysanay yaa waxaa nalooga dhigay caqabad dowlad goboleedyadii caqabad nalooga dhigay qaarkood nalooga dhigay marka laga hadlayo dowlad goboleedyada horta runtii in laisku qaada maaha kulligood waxaan ka hadlayna waxa weeye waa hal wey laga yaaba hadday u badato waa laba laga yaaba inkastoo dee weli jubbaland ay muran taagan tahay oo electionkii dhacay annagu aan aqoonsan aanan waxba kama jiraan wey marka macquul ma aha in la yidhaahdo dowladda dhexe waa inay maxaanku raaxdaa siyaasadeedu ay xaliso problemyado dhan wax dhici kara maaha way jiraysaa hal ama labo ka arki duwan waa jiraysaa oo adduunka ka jirtaa halka ka jirtaa etoobiya ka jirtaa kenya ka jirtaa maraykanka hadda aad arkaysaan impeachmentiga ka socda waxaan arkaynaa hadda ingiriiska wixii ka socday way imaanaysaa kala aragti duwanaasho dhanka siyaasadda ah laakiin macnaheeda ma aha burbur ma aha iyo in loo arko in la kala tegaayo ma aha arrinta adiga aada sheegtay marka oo annaga aan ku shaqeyno hadda adiga aad afkaaga ka dhawaajisay annaga waxaan ku shaqeynaa waxa dastuurku waafaqsan oo ah madaxweynuhu
head of state waa liderkii dalka weeye wuxuu u xil saartay arimaha fulinta rais wasaaraha iyo xukuumadda waxaan ku siiyey awood yaan ku siiyey sidii hadee sida loogu yahayna dowladii iga horeeyay waa muuqatay runtii in faragelin badan iyo dhib badan ay ka jiraan xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda ka jiraan taasi hadda saddex sano la soo dhaafay taasi ma jirto oo waxaan u siiyey xukuumadda awood buuxda inay hawshooda qabsadaan taas waxay caddaynaysaa marka inaan u dhaqaaqnay dhankii dimuqraadiyadda marka kalitalis maaha dhankii dimuqraadiyadda ilaalinta dastuurka iyo sharciga cid walba inay hawsheeda qabsato aniguse aan gadaal ka taagnaado oo aan talada bixiyo wixii khaldanna aan saxo waxaa soo hartay arrimaha dowlad goboleedyada waxaa nagu socday muddo dheer fargelin haddana waa nagu socotaa dowladaha deriska qaarkood waxay nagu hayaan kenya ay kow ka tahay fargelin iyo nagu haysaa taasi shaki kuma jiro oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelto soomaaliya ha ahaato arrimaha badda xuduudda baddaas ku haysanno oo hadda maxkamadda taalla warqadan u qornay oo aan leenahay naga joojiyay fargelinta aad nagu haysaan ethoobiya waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn fiican oo waxay joojisay dhaqankeedii hore oo ahayd inay u yeerato dowlad goboleedyada inay la shirto inay kala macaamisho waxyaabihii annaga nagala macaamili lahayd oo way joojisay xaqiiqatan kenyana waxaan runtii aan faraynaa ama aan fartiin u diraynaa inay joojiso faragelinta maxaa yeelay ma ogolaanayno annaguna ma rabnan faragelino arrimaheeda gudaha iyaduna arrimaha jubbaland iyo arrimaha soomaaliyana ma ka ogolaanayno inay farageliso waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqaad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn laakiin iyasan ma ogolaanayn inay noqoto hal dhinac oo keliya marka waxaan diidnay wax kale meeshan ma yaallaan waxaan diidnay inaan ku shaqeyno wax ka baxsan dastuurka ayaan diidnay dowlad goboleedku wuxuu siinayaa awood yuu siinayaa oo iyagu ay leeyihiin dowladda dhexeena waxay leedahay awood gaaray leedahay waxaa jira awoodo noo dhexeeya aan wada leenahay xuduudaha annaga iskale hadday tahay cirka hadday tahay dhulka wax una qabateen la yidhaha ma jiraan waa inaan ogaano waxa soo galaya dalkeena soo galaya inaan ogaano oo meeshii immigration u joogo haddii marka maamulkii uu yidhahdo immigrationka ma rabo ma soo galaayo ma soo galayaan oo ma imaanayaan wixii dowladdu ay lahaydna ma ogolaanayno oo waa iska celinaynaa khasbiyan marka waa inaan helno some mechanism qaab farsama inaan helno aan ku xaqiiqsanno waxa soo galaya iyo wax ka baxaya inaan ogaano dowladdani runtii waxay ka shaqaysay inay soo celiso sharafka iyo karaamada ummadda soomaaliyeed iyo ka shaqaysay waxaan hormarinay wada shaqaynta dowladaha shisheeye aan la leenahay waa jiri karaan dowlada hadee aanan runtii wada shaqeyn fiican inay naga dhexeen waa jiri karaan ee kenya ka mid tahay waayahay dowlad goboleedyadii aan waxaa weeye idiin hogaansamin oo kale hadda jubbaland oo kale doorashadii maamulka halka ka jira ma aqoonsanidin halka muxuu noqonayaa in ciidan la dulgeeyo oo la weeraro haddii wax kale la waayo arrimaha xuduudaha aad sheegtay waxay ahayd arrimo aan kasoo daahnay ay ahayd dowladda dhexe inay qabato maxaa yeele waa meesha wax kasoo galayaan iyo meesha wax ka baxayaan wey waana wax runtii dastuuriyan ah waa awoodaha dowladda federaalka ee leedahay ma aha wax cusub aan ku dayayna ma aha marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo arrinta jubbaland waa arrin qadiyad bad ah wey fiiri in la fahmaa la rabaa iyo inay dowladda kenya ay soomaaliya ku yeelato leverage wax la yidhaahdo saameyn inay ku yeelato markii ay hesho meel ay naga gacmo maroojiso inaan idhaahno waaya arrimaha badda aan ka wada hadalno taasna aniga ma aha wax awoodeed aan leeyahay baddaas iyo kheyraadka ku jira waxaa iska leh ilmo soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh anigu cidna ma siin karo cidna kalama xaali karo arrintaas maxkamadee taallaa maxkamaddaas yaan ku go'naa wixii ka soo baxa kenyana uma isticmaali karto arrimaha badda arrimo siyaasadeed ee gudaha waana taasna waa runtii waa wax nasiib darro ah waayahay doorasho ayaa dalka ka dhici doonto doorasho hal qof iyo hal cod ah sanad ayaa idiin dhiman waxaad ku soo moodeen adiga iyo xukuumaddaada iyo ra-iisul wasaarahaaga inaad soo wada shaqayseen oo xasilooni siyaasadeed inaad gaadheen doorashadan adi ahaan mise soo sharixi doontaa xagga xukuuma ra-iisul wasaarahaaga oo kalena ma noqon doontaan waxaa weeye sida hadda tiam aa u tihiin
inaad tiim uga soo wada qayb gashaan doorashada soo socota? Runtii waxaan bogaadinayaa, aan u hambalyeynayaa aqalka, labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, sida ay u soo ansixiyeen ama ay u soo gudbiyeen sharcigan. Runtii sharcigan waa sharci taariikhi ah oo ka muddo 10 sano ka badan ay ahayd markii ugu horreysay, noqon doonto markii ugu horreysay ee shacabka Soomaaliyeed ay u dareeraan sijooyinka u dareeraan, oo qof walba uu codkiisa siiyo xisbiga uu rabo inuu isleeyahay dalkan waa badbaadin karaa, ama shakhsiyaadka ay rabaan ay u arkaan dalkan inuu maslaxadiisa iyo dantiisa ka shaqeynayo. Waxa weeye waa awood usoo korortay shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer laga hayay weeye. Waan ku faraxsanahay anigu inaan taariikhdan aan qayb ka ahay, ama aan hadda u ahay madaxweyne hoggaan u ahay, inaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod. Dastuurka ku taalla waa wax dastuuri ah, waxaan ka tallaabsanayna ma aha. Runtii 2017 electionkii ahaa ergooyinka ma ahayn wax waafaqsan sharciga, dastuurka ma ahayn, kii ka horreeyana ma ahayn. Marka aad ayaan runtii ugu faraxsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay u helaan awooddooda loo soo celiyo ay u dareeraan doorashooyin. Anagu xisbi yaan sameynaynaa insha allah haduu ilaah raado. Xisbigaana wuxuu noqon doonaa dee xisbi dowladda prime ministerka aniga aan ku madiisannahay insha allah haduu ilaah raado. Xisbiyada kalena waxaan u rajeynayaa iyaga naftooda inay ka qayb galaan oo ay dadaalaan si ay dalkan u noqdo dal runtii la jaanqaadi kara siyaasadaha casriga ee adduunka ka jira, oo multi-party system la yiraahdo, ama qof iyo cod la yiraahdo, qofkii ku soo baxana ama xisbi ku soo baxana uu dalka hogaamiyo. Dhinaca kale haddaan ka eegno, dhowaantan waxaad saxiixday intaadan magaalada Addis Ababa shir madaxeedkana aad ka soo qaybgelin sharcigii qodista shidaalka ama batroolka ood soo saxiixday. Maxaa kugu dadajiyey iyadoo institutionadii dalkaba aysan dhisnayn, dowladdii lagu adag aysan ku taagnayn, inaad heshiiskaas soo saxiixdo? Heshiiskani wax muddo dheer yuu soo socday. Waxaan la rabaa waxa in la bilaabo, wax walbana waxaan rabaa meel un inay ka bilaabato. Anagu marka waa bilaawgii weeye hawshaan. Umana daynayno dad dambe inay ka shaqeeyaan, maxaa yeelay annaga hadda joogna, oo sharcigan ay tahay inaan aan xoogga saarno inuu la soo ansixiyo oo anigu ansixiyo. Shaqo badan yuuse u baahan yahay. Batroolka ma aha wax hadda la qodayo ama biri la qodayo ma aha, waa muddo dheer yuu u baahan yahay. Tan waa bilaaw. Marka insha allah waxaan rajeynaynaa haduu ilaah yiraahdo in inta harsanna la dhamaystiro haduu mustaqbalka yahay. Dhinaca gobolka aan u imaano, markii labaad ayuu ahaa, markii saddexda hogaamiye ee adiga ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea aad kulantaan, Asmara ayaa kulankiin ugu dambeeyey ahaa. Waxaad January 2018 waxaad gaarteen waxa weeye heshiis saddex geesood ah. Ma isleedahay waxay ka xanaajinaysaa madaxda kale iyo gobolkan wax ka sokeeya igad inaad aasaasaysaan ma loo qaadan karaa? Waa su-aal wanaagsan. Hadda kulankeeni hadda ugu dambeeyey oo aan ku qabanay meesha Asmara la yiraahdo, runtii wuxuu ahaa kulan aan aad wax badan aan isula jexjexnay. Waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti lasoo geliyo hawshan oo aan looga maarmin. Anigana aad iyo aad hawshaasi uga shaqeeyey oo uga hadlay in loo baahan yahay dowladda Jabuuti inay qayb ka tahay. Anagu haddii aan qayb kasii ahaanayno, maxaa yeelay Jabuuti waa dowlad walaalaheena ah, runtiina aan u baahannahay in ay muuqato inay doorkeeda u muuqdo geeska Afrika. Wayahay, waxaa taagan muran u dhexeeya labada dowladood ee Jabuuti iyo Kenya ee ku aadan hanashada kursiga ama xubinta aan joogtada ahayn golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Labada dalba waxa weeye waxay sheeganayaan abaal inay ku leeyihiin aasaasidii dowladdan, shirarkii dib u heshiisiinta ee markaasi dhacayay. Labadoodaba ciidamo ayaa ka jooga Amison. Haddii kursigaasi iminka u muuqda in African Unionka ay la rabaan Kenya, Jabuutina ay ku doodayso in ugu yaraan laba jeer ee Kenya horey u qaadatay kagana dambeysay, mowqifkiina xaguu noqonayaa?
سؤالاً وسؤال آد سهل واه جيبوتي وضد واله هنا كرسي قوضنا واه كرسي قوضنا واه عد قوضنا واه عد كينا حدا أفريكان سكورتي كاونسل بيسان سكورتي كاونسل وعي أهيد أنك إياقنا كتر تنو إتوبيا إيو سودان إترتمان السودان iyo Ethiopia waa tartameen Ethiopia heshay Sudan baan heysay marka waxa la sugayaa anaga iyo Djibouti inaan tartano hadaba walaalaheena kursiga noo fadhiyaan waa kursan ku fadhino waxaan ku tartanay meesha magaalaan iyaga noo fadhiyo oo hadda jisan bishan jeerka ka ah Peace and Security Council kaasna waa lamid inta ay taagan yihiin oo ay tartamayaan hadii su'aal is weydiiyo ma ah waa kursi anagu naftigeena meesha aan ku leenahay oo danaha Soomaaliyan lagu dhibaateeyeen way yahay su'aashay ugu dambeeyo deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia waxa leedahay xadka ugu dheer wali ma sidoo aragtay isbedelka ka dhacay hadda maamulka cusub uu ku yimid ma rajaynaysaa inaad jigjiga imaatid madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar ma is aragtay inta xulka hayay ma wada hadashayeen arrimaha bal Mustafa waa wada hadalnay waan is aragnay intuu xilka hayay runtii shaqo fiican waa haya oo runtii isu soo dhaweynaya Ethiopia iyo Soomaaliya isu soo dhaweynaya toos wada shaqeyn nooga ma dhaxayso waxa toos nooga dhaxaysa wada shaqeyn dawladda federaalka ah halkan aad sababa ka talisa laakiin waxaan aaminsanahay runtii inuu ka shaqeynayo shaqo wanaagsan hayo sidii uu isugu soo dhaweyn lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Ethiopia. Aad buu mahadsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.